qoyska marxuum Saciid Cabdi Cali Faarax iyo qoyska xukunsane Maxamed Abuukar Dayax ayaa ka heshiiyay kiis dil ah oo ka dhaxdhacay. Maxamed Abuukar ayaa horey u dilay Saciid Cabdi Cali Faarax kadibna maxkamadda ayaa ku xukuntay dil toogasho ah, balse labada qoys ayaa ka heshiiyay isla markaana kala qaatay diyada marxuumka. Odayaasha dhaqanka qoyska uu ka dhashay wiilka dilka geystay ayaa ugu horeyn hadalka qaatay. waxaan halkan rabnaa inaan ka niraah Allah u naxariisto Saciid wuu dhintay wuxuuna gacantooda ku dhintay niman la yiraahdo beesha cayr oo ka sii ah reer cabsiye kulmiye cabsiye dhibaatadaas dhacday oo ninkaas dhintay darteed waxaan rabnaa inaan muxuu ahaa walaalaha cafis weydiisano taasoo aan soo bilownay muddo 2 bilood ka hor ah. 2 bilood ka hor waxay soo jiitantaba eventually iyo aakhirkii ugu dambeeyay walaalaha waxaan weydiisanay inayna aqbalaan diyana qaataan Saciid ka qaataan diyo isla markaasna ay cafiyaan muxuu ahaa dilkii lagu xukumay Maxamed Abuukar oo annaga naga dhashay oo dilka geystay. waxaan uga mahad celinaynaa inay naga aqbaleen sidoo kale abtiyaalna haddee gogashii markii horeeto labada jaanib baa markii hore wada fariistay haddana si aad noola kamishan waan ka maarmi weyne walaalaha abtiyaasha u ah Saciid waa wiilkoodii wana xuquuq ay iyaku leeyihiin especially hooyada dhashay wiilka aabihii dhalay iyada iyo qaraabadii mataqaanaa abtiyaashaas oo annaga dhan abtiyaal noo ah iyagana waxaan aad uga rajaynaynaa inay si sharaf iyo karaamo leh cafiskaas uga qayb qaataan una cafiyaan marxuumkaas dilay Saciid sida gardarada ku dilay ka cafiyaan. wiilka wax dilay nabadoonkiisaan ahay waxaa la yiraahdaa Maxamed Abuukar Dayax Allah u naxariisto wiilka dhintay waa qaraabada waa nagu dhintay waana naga dhintay raallina kuma ahin laakiin ilaah baa qadaray dhibkaas dhacayaan isugu nimid walaaluhuna waxaan ka codsanay inay noo cafiyaan wiilka magna naga qaataan magtiyaan siinay waa ku heshiinay lacag cadadeedu ay tahay 64,000 oo diya oo dollar ayaan ku heshiinay inay wiilkiina noo cafiyaan anaguna aan magtaas ku bixino sidaasaan ku heshiinay. waalidiinta wiilka la dilay oo isugu jira hooyada oo lagu magacaabo Maamo Raxma Aadan Yuusuf iyo aabihiis iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ka codsaday in la sii daayo xukunsane Maxamed Abuukar Dayax oo dilay wiilkooda Saciid. nimankan odayaasha waa balka waayahan oo dhama isla joognay nimankan odayaasha oo balka laado wax naga dilay waayahan isla joognay waa isla gagadinay waa walaalo waa qaraabo dadkuna waa wuxuu maalinba meelay ka dhacayaan waxay dhahan waxaan rabnaa walaalayaal inaad ninkii noo cafisaan diyana noogu cafisaan waa ka aqbalnay annagoo adinka wakiila 64,000 diyo ahaan ku heshiinay waa ka qaadnay jeebkeenay ku jirtaa ayaka ma jirto balka laahdo ishaag marka halahaas adinka horeeyay reer oo walaalo ah dhexdooda ka dhexdhacday annagana abtiyaalaana marka islaaxaas waxa waaye wax islaamnimada ina fartay way Ilaahay subhanahu wa ta'ala na faray waa qayb kamid ah toogasho dil ama diya qaadasho ama cafis wixii marka lagu heshiiyay ku xiran tahay marka hadii abtiyaashi maaragtay haddaad mar gaarteen go'aankaas labadii qoys wiilka wax dilay iyo kan la dilaba ay ka dhasheen ay isku afgarteen annagana hadda meesha waa ku raacsanahay wax dhiba uma aragno maslaxadaas ay ku jirtaa raacayna raaliyan ka nahay marba hadii hooyadii iyo la qanciyay naf waa dhimataa mana soo noqonayso ilaahayna si ilaahay naga jeclaado naga wati haddana wax waa ilaahay subhanahu wa ta'ala meesha khayr ku jirta ilaahay og isaga uu oofsaday annagana marka adduunyo intaan joogno sidaan ku dhaqmi lahayn inaan dhaqankeena galna waayo. السلام عليكم أنا سعيد عبد علي فارح hooyadiis tolka iyo walaalaha abtiyaal adeeryaal ahalka familka dhamaan waxay ogolaadeen raaliyaana. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsaa inay sii daayaan ninkaas anigoo ah wiilka la dilay aabihiis maadaama tolka labadiisa dhinac ay ku heshiiyeen wixii hadal iyo
wixii wada hadal iyo wanaag ah horaa laga soo hadlay qaraabada kulli iyo adeerayaal iyo kulli waa laga wada hadlay war ma dhimana maxamed abuukar dayax waxaan ku cafiyey diyo cadadkeedu uu yahay $64,000 waa qaatay raalliyana ku ahay dowladdana waxaan ka codsanayaa in ay macnaha maadaama tolkii qaraabada ay heshiiyeen anagoo waalidkii ana macnaha aan cafinay inay iyaguna si fudud ay macnaha ay u daayaan wiilkaas. dil toogashaa lagu xukumay in xaqii annagu aan lahayn aan ogaanay markaas ka bacdi wada hadalku noo bilowday. waxaan meeshaas mahad ballaaran bacda allah subxaanahu wa tacaala uga soo jeedinaynaa dowladda Soomaaliyeed oo runtii arrinta kiiskaas ka cadaalad fashay oo meeshii oo mudnaay dhigtay. waxaa kaloo u mahad celinaynaa qaraabada oo jaanta noo saartay oo runtii aad ayaguna dadaal fara badan u bixiyey wiilka maarta maadaama wiilkii kale u dhintay si wiilka maarta gurmud uu heli lahay daliya dibadba waa mahadsan yihiin. waxaan caddaynaynaa meeshaan ka caddaynaynaa kiiskaas inaan ku heshiinay raallina ku nahay aabbihii hadlay hooyadii hadashay adeeryaal hadleen abtiyaal hadleen dhankii kalena ay maarata hadleen waxaanu leenahay waa qanacsannahay. kiiska dilkan ayaa la xiriiray sheeko ka bilaabatay TikTok. Zikri Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.